بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بأخيار تهود أن غلاس عطاي كسر الوضع دا وضع يلور بحين أي نوجه لأن هدول لين ما وركي قدم كا إسرائيل يرفع فلسطين كاسي أو مركلة ديب أو باللوضع خسارة بدنو دمشق دعوة يبربر لهنا مركلة أو كنا شايف فاهين أي نكب حين أن الله ادمو ميل كمذا إلى يلا بمرد أو مجالد غزة كمذا ayay ka socon hayaan dagaallo aad u xoogan oo jilibka la isku laabay tiro badan ayaa dhimatay taniya wixii ka dambeeyey xabad joojintii dhex martay israa'iil iyo falastiin ee maxaabiista lagula kala wareegay kooxaha ka dagaalama khaza ee ku sugan ee maamulka iyo sistamka le waxa aynu naqaanaa oo aad loo arkaa oo magacyadooda iyo warkooda loo hayaa xamaas iyo islaamig jihaad laakiin waa kow iyo toban kooxood oo kala maamul iyo kala sistama heshiisna ku ah in ay isra'iil la dagaalamaan khasana saldhigooda u wada ahaado kooxahaasi maxay yihiin halkan ayaad ku baran doontaan hadduu alla idmo isra'il ayaa waxa ay sheegtay in ay ugaarsanhayso mas-uuliyiinta ururadaasi tirada badan ee reer falastiin ee ka soo hor jeeda ee ku nool waddamo ka baxsan falastiin ayaga oo qaarkood ay joogaan waddanka qatar qaar kalena waddanka turkiga iyo weliba waddanka deriska la'ah ee libnaan israa'iil waxa ay horay ugu guuldarraysatay sheeko aynu idinla wadaagayno nin u dhashay falastiinkaasi oo asagu dhinaca internetka iyo arimaha tiknolojiyadda la xidhiidha si weyn oogu takhasusay islamarkaasina u dhacay qalabka airondoomka israa'iil ee ka hortegayay hubkaa la soo rido ayuu u dhacay waa uuna fadhiisiiyey waxayna kaliftay ini israa'iil hubkii lagu soo riday ay ka hortegi weydo qalabkeedii uu shaqayn waayoaa

haddii ugu horreynba daawadayaal aynu ku bilowno dagaalkii ayaa mar kale dib u qarxay xaaladda ayaana aad u adag magaalada khaza isra'iil ayaa cir dhul iyo badba weeraro kaga wada magaalada khaza waxa ayna la kulmaysaa iskacaabinno aad u xoogan oo kaga imanhaya xogoga iska caabinta reer falastiin ee sida weyn uga soo hor jeeda duulaanka gardaradae israa'iil ay ku qaaday dhulkaasi maanta waxay uu ahayd dagaaladan maalintii konton iyo toddobaad xaafadda <laughs> lagu magacaabo sheekh ridwan ayaa dagaalka ugu daran maanta uu ka soconayay kaasi oo la sheegay in uu xaafado kale ku baahay xaafadda al zaytun lagu magacaabo oo dagaalladu ay ku baaheen ayaa waxa ay sheegtay warbaahinta aljazeira inay hal goob israa'iil ay ku dishay labaatan qof oo shacaba sidoo kalena dhaawac iyo burbur badan oo ay geysatay ay jiraan dagaalkan ayaa la sheegay in ay israiil si rasmi ah dagaalka ka socon haya xaafada al ridan iyo weliba wadoanaaidlhakaasi marta oo bartamaha wqooyiga khazaa waxaasi wadajira sral ula dagaalamaya gutooyinka aaam iyo aquds ee kooxaa aami jihad iyoxamaas ka kala socda waxaana akasl gin dagaalkaug xumamantu ka socon hayy guutada lagu magacaabo aquds ee ururka slaami jihad ayaaayen u hadl abuxamsa lagu magacaabo waxasheegay إن أي جبن أغيران أو يطبعن جواري الدجال كإسرائيل أو أو أي كوجر تسجل تانج سيد أو شيء أو كلا إن دجال أي كوجبيان إذا مدى إسرائيل أيو شيء وحنا ولي بالكاسة كسي سعنه يدجال آد خلاد sidoo kale suuq lagu magacaabo yarmuug oo ah suuq ganacsi oo weyn ayaa israa'iil ay bartilmaameedsatay waxa ayna ka geysatay duqaymo aad u badan dad ayaa ku dhintay aan tiradooda rasmiga ha la shaacinin dad kalena way ku dhawaameen dhismayaashaa soo dumay weli hoostooda waxaa ku jira dadkii tirada badnaa ee xabadoojintii ka hor israa'iil ay dhulkaasi ku duqaysay tan iyo intii xabadjoojintii ku-meelgaarka ahayd ay istaagtay jumcihii isra'iil ayaa weerar waxa ay ku qaaday in ka badan afar boqol oo bartilmaameed oo ku yaalla maringa khaza sida ay sheegeen milatariga isra'eil sidaa lagu xusay war ka soo baxay ciidanka isra'eil ciidamada cirka kuwa badda iyo kuwa dhulka ayaa waxa ay beegsadeen khazo meelo ka mida waxaana ka mid ah dhinaca koonfureed oo dadkii tirada badnaa ee waqooyiga u qaxay ku sugnaayeen halkaasi ayaan xasuuq a ka geysteen diyaaradaha dagaalka isral ayaa waxaay duqeeyeen in ka badan contombar tilmaameedyaa kadib weerar ay ku aaden dhinaca ayiayis aya waa la seega ina taay meesha ogu daran ee xasuuq g badasra a ka geyatay waxaana laga soo qaadhaya sawiro si rasmi a loo isticmaali karin oo dhibaato badan oay geyatay raaga arkaosiaad اياد دقائمها اسرائيل ايوسيو واداد داد كبضان بغلطة دوات ان يسيدد اياه كل انت اي انت لا يهدى لحق الجي اي دقائمها اسرائيل اي كب اللوضي مقال هذا غزاء وحانة وركي ودنبي اي شيء ايان انك وحاها اسكعها بنتو اي اود اتوب بضن سارين ميراد دور اصبه مركزتنا اي كسارة ايان ciidamada israa'eil oo jilibka aad a la iskugu laabay deegaanka al ridan ama xaafada al ridwan ayaa ka mid a meelaha maanta dagaalada ugu qhadhaadh ay ka soconhayeen sida aynu kor ku sheegnayba madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macron ayaa waxa uu sheegay inuu dowladda qatar kala hadlayo wada hadal xabadjoojineed oo mar kale dhex mara isra'il iyo falastiinna madaxweynaha faransiiska emmanuel macroon oo ka hadlayay shir madaxeedka isbedelka cicimilada ee magiciisa loo soo gaabiyo c o b abaaa iyo idee ayaa waxa uu sheegay in uu u safri doono waddanka qadar si uu u raadiyo xabadoojin cusub oo dhex marta israa'iil iyo xamaas xaaladdani waxa ay u baahan tahay in la labanlaabo dadaalada lagu doonayo in lagu gaadro xabadoojin waarta iyo in la sii daayo dhammaan la haystayaasha ay labada dhinac kale haystaan gaar ahaana kuwa xamaas ee gacanta ku hayso sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaan la gaadhsiiyo dadka khaza gargaarka sida degdega ah weliba loo gaadhsiinhayo oo midka ay ugu baahida badan yihiin macroon ayaa waxa uu sheegay in ujeedada israa'iil ee burburinta guud ee xamaas ay u baahan tahay in la caddeeyo sababtoo ah waxa ay keeni kartaa toban sano oo dagaal ah iyo weliba ka badan sida ay ugu suurta gelayso lama yaqaano israa'iil waxaana meesha ku sugan dad shacab ah waxaa sidaasi odhanhaya daawadayaal madaxweynaha waddanka faransiiska emaruel macroom oo ah nin isbabedelahaya marar waxa uu aad u taageersanaa isra'il oo uu lahaa way ku saxan tahay duqaymaha iyo xasuuqa badan ee ka wado khazo marara waxa uu sheegaya in hadda xadkii ay dhaaaan dhaafeen oo ay tahay in ay joojiyaan hadalkan macroom ayaana ku soo aadaya iyada oo ergadii isra'il u qaabilsanayd wada hadalka lagu amray in ay iskaga yimaadaan waddanka qatar oo ahaa dhexdhexaadyaha xamaas iyo israa'iil in kasta oo aan weli laga rajo dhigin haddana sidaasi waxaa ku soo afmeermay dadaaladii u dembeeyey ee muddo lix maalmood ah lagu joojiyey dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac isla markaasina lagu kala beddashay maxaabiise intaasi dawdayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno isra-iil waxaay sheegtay in ay bartilmaameedsan hayso madaxda ugu saar sarraysa ururka xamaas ee ku sugan waddammo dhulka reer falastiin aan ahayn sida waddanka qatar waddanka turkiga iyo weliba waddanka deriska la-ah israa'iil ee libnaan raiisal wasaaraha isra'iil binyamiin netanyahu ayaa maalmo ka hor waxa uu si rasmi ah u sheegay in ay bartilmaameedsan hayaan madaxda ugu sarsaraysa ururka xamaas oo ay ku leynhayaan wadamada ay joogaan ayaga oo tab iyo xeelad walba adeegsanaya warkaasi war kale ayaa kasoo dababaxay oo israaiil ay ku sheegtay in arintaasi ay ka fiirsanayso balse xogaha sida wadajirka warbaahintu ay u baahinsa ee soo baxaya ayaa waxa ay tahay in israa'iil ay weli doonayso in ay bartilmaameedsato madaxda ururka xamaas iyo weliba ururada kale ee dagaalka kula jira ee wadamada wadanka dibadiisa jooga haddaba sidee ayay isra'iil uga suurta geli kartaa in ay bartilmaameedsato madaxda ururka xamaas ee wadamadaasi xorta ah ee nabadda ah ee awoodda leh ku sugan saddex wadan wa ayaa si rasmi ah ay u joogaan madaxda ururka xamaas iyo ururada kale madaxdooda qaarkood wadammadaasi sida aan kor ku sheegnay waa qatar turkiga iyo wadanka libnaan laba waddan waa qatar iyo turkiga sirdoonkooda iyo sistemkooda waa uu adag yahay waxaana falanqeeyayaashu ay sheegahayaan in ay adag tahay in israaciil ay u suurto gasho in ay layso ama wax un ay u adeegsato madaxda ururka xamaas ee dhulkaasi ku sugan ismaaciilhaniya iyo madax kale oo ururkiisa ah waxaa saldhigooda uu ugu weyne u yahay waddanka qatar halkaasi ayayna wax ka hagayaan waxaana ay kow ka tahay halka awoodda ugu badan ee dibajooga ah ee ururka xamaas ay saldhiga ku leedahay waxaa la sheegay in ciidama gaar ah loo sameeyey ayna ilaalintoodu aad u adag tahay ayna sina ku suurtageli karin in ay soo dhex gasho israaiil oo si uun ay ku layso israiil laba qaab ayaa ay ugu suurtageli kartaa in ay waxdisho ooynilaba qaabubay adeegsan kartaa marka ay leedahay wax baanu dulaynaa midda koobaadi waxa ay tahay in nimankaasi ay raadin hayso halka ay joogaan loo soo sheego islamarkaasina ay hesho locathinka saxda iyo goobta ay si gaara usii joogaan halkaasi ay duhayso middaa labaadna waxay noqon haysaa in cid u khaarijiso ay hesho oo dhaqaalo badan ay ku bixiso ayadoo haddii toogasho ay, ay noqon karto loo toogto haddii kale cunto loogu daro sun ay ku dhiman hayaan amaba ay noqon hayso in jidhkooda la mariyo wax ay u dhiman hayaan arimahaasi ar aya si uun ugu suurto geli kara in ay ku wax yeelayso madaxda ururka xamaas ee dalka dibaddiisa jooga muusaad waa hay-adda sirdoonka ee isra'eil waxa ay soo saartay warka ku aaddan in ay doonayso inay la dagaalanto oo ay soollayso madaxda ururka xamaas e kusugan wadamada dibadda ah wadanka turkiga aad ayuu u adag tahay hay-adiisa sirdoonka mana suurtageli karto sida inta badan la sheegahayo in ay dhibaato halkaas ka geystaan sidoo kale isral in ay weerarto madax wadamo kala jooga islamarkaasina wadankay joogaan yahay wadan aan wax colaadi madaxdaas kala dhaxaynin soona dhaweeyo aygu martigeliyy marka weerar israil ay ku qaado

ammaanka madaxda joogta waddanka libnaan ayaa la sheegay in uu si uun suurtagal laga yaabo in ay u noqon karto in ay hesho madaxda joogta waddanka libnaan oo asagu deris lo ah israa'iil waxaa jooga nin lagu magacaabo cusaama xamdaan kaasi oo a sargaal sare oo weliba xil aad u sareeya u haya ururka xamaas halkaasi ayuuna ku sugan yahay waa wadanka ay joogaan xibullahi oo uu xukumo ninka xasan nasrulahi layidaado ee shecada ah marka lubnaan malaha dawlad adag oo sidaasi usii adag marka wadankaasi dadkiqaarki waay sheegisin ku suurtageli karto laakiin aad ayaa loo ilaaliyaa asagana oo ciidamo gaar ah ayuu leeyahay oo aad ayay ilaaladiisa u sareysaalakiin waxaa la sheegay in uu ka duwan yahay labadaasi wadan ee kale eturkiga iyo qatar marka si guud ad aydaado sadedaasi wadan waaalaga yaabaa in aysan wax badan ka qaadin balse israil iskudayadeedu wa ay badanyin hadii an ku socono yadoo hada sheekaan ansoo wado ataay mid laga yaaboinaad horay u dhegysaten maalmihilasoo dhaafay dagaalada halaahi aysoconn rail sirdoonkeedu meelo badan ayuna joogaa dhaqaale aad u badan w u adeegsadaa waxaana aad u caawiya waddammada reer galbeedka oo iyagu sabab u noqday in isra'eil meelo badan ay si uun uga horumarto nin lagu magacaabo cumar albilbisi oo reer falastiin a isla markaasina ah ingineer si weyn uga takhasusay technologiyadda casriga ah waxyaabaha la isticmaalo waxyaabaha hygkarka la ydhad haygkaris oo in ay jabsadaan xogo ay leeyihiin wadammo kale ama waddankaaga laftiisa ah in aad u dhacdo xogo badan oo ay leeyihiin wadammo haddii ay noqoto xogo la xidrhiidra hubka la adeegsado iyo qaabka loo sameeyo iyo meelaha uu wax ugu kaysan yahay iyo haddii ay noqoto xogaha sirdoon iyo waxyaabaha dhex mara wadamada wada shaqeyntu si ay uga dhexayso marka wuxuu ahaa ninkaasi cumar albilbisi ayaalaya ninkaas dhallinyaradaa nin u dhashay reer falastiin oo dhallinyaro ahaa waxa uuna wax ku bartay magaalada aza waxuna kasoo baxay jaamacad islaamia marka ninkaasi dhalinyaradaa ayaa waxauu fariisiiyey gebi ahaanba hubka irondomka loo yaqaane israil ay leedahay kaasi oo u faiisiiyey intii udhexaysay sanadihiiii xiligaasi oo asaga ay u sahlanaatay in uu u dhaco qalabka airondoomka ee ka hortaga ama qabta gantaalada ay soo ridaan ururada reer falastiin marka waxay soo rideen ururada reer falastiin gantaallo markii ay soo rideen gantaaladii ayaa ku dhacay meelihii ay ugu tala galeen qolyihii soo riday israa'il waxaa shaqayn waayey hagabkii ka hortega hayey ee qabanhaya wax soo dhaca marka waa ay shakiday howlgal badan ayay samaysay saddex sano kadib israaiil ayay ogaatay in ninkaasi uu sag udhacay qalabkoodii ka hortegi jiray gantaalada ee irondomka kadib markayogaatay waaisu dayday isaga oo qasa jooga in ay disho sanadwaa ay ku guuldaraysataymar arkay sida loo raadin hayo ayaa uu ka cararay waxa uu sii maray dhinaca masar

isra'iil oo shirkad markaasi isku matalaysa ay u timaado injineerkii islamarkaasina ooay xidhiir la soo samayso oo ay tidraahdo yo kun oo doolar noogu shaqee hunguri waa uu ka galay ayaa la sheegay kadib waxa uu la tashaday sirdoonka wadanka turkiga waxa ayna ogadigeen in uu u dhaqaaqo arimahaasi ar israail halkaasi ayay ku ogeed iskudayo badan ayay samaysay ugu dambayntii sannadii oki bilowgeedii ayaa uu sheegay ninkaa dhallinyaradaha ee cumar albilbiisi la yidhaahdo in uu aadayo waddanka maleysiya maleysiya ayuu yidhaahday shan iyo toban maalmood oo dalxiisa ayaan ku maqnaanhayaa sirdoonka turkiga waxay dhehenniyo maad ka joogtid maya waa intaas unbuu yha wuu ku adkaystay waa uu aaday sirdoonka turkiga markii u baxayay taleefonkiisa ayay ku xidheen qalab sheegahaya meel kasta oo uu joogo xataa haddii taleefonka uu dansan yahay kadib saadu oga degay waddanka maleysiya garoonka isegoo ka bixin ayaa la qabtay kow iyo toban qof ayaa qabatay oo israa'el ay sii diyaarisay waxa ay geeyeen meel ka fog magaaladii caasimadda ahayd halkaasi ayaa lagu jir dilay inta aysan dilin intayni waxay ku tashadeen inta aysan dilin in marka hore ay xogo ka helaan oo ninka laga xaqiijiyo sida uu ku helay siraha ku aadan qaabkii uu u farhiisiiyey hubkii airodoomka ee gantaalada dhasoo rida kohor tega hayey lix saacadood ayay haysteen kow yo tobankii qof waxaana si muuqaal araga soo galay qaar ka mida sirdoonka israa'iil oo waxyaabaha ay rabaan in ay weydiiyaan doonayey halkaa markay xaaladdu marayso ayaa dowladda waddanka turkiga waxa ay ogaatay arintaasi kadibna waxay la xidhiidhay sirdoonkii wadanka maleysiya waxaa la sameeyey in la raadiyo وحا أشياء هالك وجوه يجاب تلاقو هاي استو سردون كترك أي أشياء ما دامه أو ايه تلف ايه كيس أو قلب أو واحدنا هالك أيام نكت اللي يرد هالك سو بتبدي جارة أي ترك وقدران أو كسر قاضي ودن كماليسيا مركز سداسي أي سردونك إسرائيل أي وجود حجران عالم كأدن يد الرجال بيت أي لش خين هيان بس نكاس اللي يرد إلى هيو أو كبت بادية وركنين انتاس أيو كوي واحد نبرلنا هدو الله إدمه ورك ان يبرنامج شدين كليسو ادنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته